indhaha oo dhami waxay u jeedaan magaalada Rafa oo oraahda ugu saameynta badneed baraha bulshada saacadihii la soo dhaafay gaar ahaan Instagram-ka iyo Twitter-ka waxay ahayd oraahda ugu caansan ee saacadihii la soo dhaafay sida weyn loogu baahiyay baraha bulshada gaar ahaan Instagram-ka iyo Twitter-ka dad aad u badan ayaa adeegsanaya sawirka lagu sameeyay garaadka macmalka ah ayaa barahooda ku faafiyay sawirkaas oo dadka kaga xadhan tahay weedha dhilada leh ee indhaha oo dhami waxay eegayaan Rafa shakhsiyaadka oraahda sida weyn u faafiyay oo ka soo jeeda duqeymaha loo geystay dadka rayidka ee ku barakacay degmada Rafa ee marinka Qasa waxaa ka mid ah jilayaal ciyaaryahanna caan ah iyo waliba shakhsiyaad saameyn ku dhex leh baraha bulshada saacada gudahood waxaa sawirkan adeegsiyay dad kor u dhaafiyay 5-4 milyan oo qof tirayntaasi ka badanna waa ay ka falceliyeen haddaba dadka caanka ay ka falceliyay haddii aanu soo qaadano media laba waxaa ka mid ah ciyaartoyanka u ciyaara kooxda PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska Cismaan Dembele iyo sidoo kale jilaayada dalka Hindiya u dhalatay ee loo yaqaano Biryanka Chopra sidoo kale waxaan ka maqnayn sidoo kale ciyaaryahanka dalka Senegal u dhashay Edouard Mendy oo ah goolhayihii hore kooxda Chelsea sidoo kalena hadda ah kooxda dalka Sacuudiga ka dhisan ee Al Ahly sidoo kale bulshada carabta ayaa saacadii la soo dhaafay baafin ugu jirtay laacibka kooxda Liverpool iyo xulka dalka Masar Maxamed Salah kaas oo lagu eedeeyay inuu ka muuqortay inuu ka qayb galo ololahan lagaga soo horjeeda duulaanka Israa'iil ku hayso marinka Rafa